حير لا تشان قاضا يا واقع اسبدل كادونكا ولو سمي ورباهين تا سومال لان ومورتا يقصا وصنتا يفالدين وركو وانا قلن كي عمر محمد فاراحا وزيرك زيقا وزارتا دغنك ياوع يقول أنت تتمور يد السنة لأن مدني علي حسن محمد علي من الريحان شركي ايه شيركي بغور يلا بيصدون هذي يقولها وزي رد شالله يوق قدوم ياي من السومالي قال لأن مدني موسى سبيع عبدي قصة وبندقيق طبيب قرالك حركي و أربعين دي السنة كاس و بدلة يا حركي هوري الصحة يا حرام تطبي يالا بطن يس الله باضي يكون يا wasiir cali xasan maxamed oo uu helinayo garyaqaanka guud ee qaranka somaalilan cabdisamed cumar maal waxa ay golaha tafaasiil ka siiyeen ahmiyadda xeerkan oo ah mid la jaanqaadayo xilligan horumarka laga gaarhay warbaahinta ee casriga wasiirka warfaafintu wuxuu golaha wasiirada u bayaamiyey xeer kan cusub iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay xeerka uu beddelayo iyadoo dooda xeerkan lagu ballamay in laga sianba qaado fadhiyada soo socda ee golaha wasiirada xeerka warbaahinta oo ay soo curisay wasaaradda warfaafintu waxa uu si dhow oo wadar oggola ugu wada shaqaynayaa ururada saxaafadda somalilan garyaqaan maxamed ciise aadan oo ka mid ah sharyaqaanadii ka qayb galay diyaarinta xeerkaas ayaa aaminsan in xeerkan yahay mid dhammaystiran oo wada khuseeyo warbaahintaoo dhan maadaama oo xeerkii hore uu qabyo badani ku jirtay islamarkaana uu diiradda saarayo oo keliya wargeysyada iyo saxaafadda qoraalka oo markii la curiyey ahaa xeerkii hore ee qabyada ugu badan ee warbaahinta dalka xeerkan cusub ee warbaahintu waxa uu jidaynayaa in saxaafadda dalku ay si madax bannaan u gudato waajibaadkeeda iyadoo raaciso shuruucda dalka qiyamka iyo dhaqanka somalilan ayuu yidhi maxamed ciise aadan waxaa kale oou intaasi ku daray in xeerkani dhigayo in ciddii xadugudub u geysata shaqada warbaahinta la saarayo ganaax maaliyadeed oo kala duwan xeer kan cusub ee warbaahintu waxa uu saxaafadda ula qaadayaa xeer kan cusub ee warbaahintu waxa uu saxaafadda u kala qaadayaa saxaafadda qaranka tagaarka loo leeyahay iyo warbaahinta bulshada geesta kalena waxaa xeerka warbaahinta lagu dhaqi doonaa baraha bulshada ee leh dabeecad iyo saameyn saxaafadeed xeer kan oo ka kooban labiyo toddobaatan qodob waa tallaabo hore loo qaaday oo ka turjumaysa sida jamhuuriyadda somalilan uga go'an tahay <muchas> ilaalinta madax bannaanida warbaahinta iyo xorriyadulqowlka oo ah xuquuq dastuurku dalku damaanad qaaday waana markii ugu horraysay ee xeer saxaafadeed oo sal ballaadan loo sameeyo warbaahinta somalilan oo ah mid haysata xorriyad iyo madax bannaani naadir ah oo aan ka jirin dalaal badan oo ka mida qaramada adduunka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray cumar maxamed faarax waxaana halkan idinkala socodsiinayaa anigu asuaabi cabdigoole